waan codsanay ciidan in la isu keeno. Ciidanka la isu keeno waa idinka, idinkaa la idinku tijaabinayaa wixii hore u dhici waayey oo ah 9 maalmood kadib. Soo aniga ma hadlayo yaa ka tirsan tahay orod bax u tagbooli kara hadduusan garan karin marka ra-iisul wasaaruhu hadlaayo inuu dhagaysto looma baahna inuu amniga magaalada sugo. Soo sidaas ma haddii uusan sugi karin inta lala hadlaayo marka horea lagu soo khaldanay halkan in la keeno waxaa ka mas-uula ciddi keentay marka hore haddaan la soo barin intaas askariba ma aha. Askariga waxaa la rabaa inuu meel taagnaado san dhaqaato. Dhegeystaa waa miirta la falaayo. Hadduu askarigii rabo meesha ra-iisul wasaaraha ka khudbeynaya inuu isaga ka khudbeeyo waa dhibaatooyinka naysta mid ka mid ah. Soo maaha sidaa.